maamulka waxbarashada iyo caafimaadka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta jaamacadda Gulis ee faraceeda magaalada Berbera ayaa maanta ka qayb galay munaasabad loo qabtay ardayda ka qalin jabinaysa jaamacaddaasi bisha labaad 2022-ka oo difaacanayay buugoodii ugu dambeeyay ee jaamacaddaasi. Ardaydan oo gaaraysa ilaa 400 arday ayaa isugu jira 4 kulliyadood oo ka mid ah jaamacadaha Gulis ee magaalada Berbera. Ugu horreyntii waxaa iyagu halkaasi ka hadlay Ustaduhu Ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada ee Gobolka Saaxiil Xasan Maxamuud Xasan Roodi iyo sidoo kale Cabdiladiif oo isaguna ka socday Wasaaradda Caafimaadka ee Gobolka Saaxiil. Tisaskalenu maanta qornay wuxuu ka turjumayaa muddada aad halkaa joogtay ee jaamacadda imanaysay inaad noqoto qof wax ikhtiraaci kara, qof wax bartay, iyo inaad noqoto qof meesha iska joogay. Labadaasun buu kuu kala saaraya. Waxaa loo sameeyey tisaska aynu soo qorayno bal in wixii aad qaadatay aad ablay karayso. Maanta waxaynu xafladda tan isugu nimi difaacashada buugga ay difaacanayaan ardayda ka qalin jabinaysa runtii kala duwan ka qalin jabinaya fakallada kala duwan runtii wasaarad ahaan, wasaarad caafimaad ahaan, wasaaradda caafimaadka waxaa ardaydan ka mid a arday ka qalin jabinaysa fakallada fakalka nursingka oo iskugu jira arday upgrade sameeyey iyo arday nursing ah oo diploma ah. Halka labaad beheed oo jaamacaddii aanu Berbera ka aasaasnay haddaan maantana ana ka qalin jabiyey ubadkayga in qalin jabinayo waa halka labaad wey. Marka waxaan leeyahay halkanka halkaa laga sii wado jiilba jiilba u dhiibayaa maanta qoladiina qalin jabinaysa dalka iyo dadka idinkaa u soo baxay. Gabagabada waxaa isagoo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Gulis Xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire. Waxaanu ka warramay marxaladihii kala duwanaa ay soo martay jaamacaddani, isagoona tilmaamay inay jaamacadda Gulis ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn ee dalka. Munaasabadan waa ardayda imika halka fadhiya waa dufcaddii 9aad ee jaamacadda Gulis ee Berbera. Waxaan u malaynayaa dufcaddii u horreysay waxay qalin jabisay Diisembar 13-keedii 2012-ki baheed. Imikana waxaan filayaa sanadkan soo socda sanadkan haddaan ku jirno waa 2022-ka waxaa qalin jabin doono gruubkii horeeyey maasak insha allahu tacaala. Markaa waxaad ka arki karaysaa muddo markaa 19 sano ah marka laisu geyo muddo inta u dhexaysay maanta bilowday 2010-kii iyo 19 sano bay jaamacaddani alxamdulilah rabbicin alxamdulilah rabbicaalamiin ay ku soo gaadhay inay maasterkiina shatay in laga qalajabiyo. Taa doonay jiilkeena imika soo baxay jacaagsa waxaan ku bishaareynayaa waxaa la kulanteen mustaqbalka dhow oo 4 mashruuc oo maanta magaalada Berbera ka socda. Wuxuu magaalada Berbera ka dhigi doonaa magaalada ugu casrisan, wuxuu noqon doonaa magaalada ugu dhaqaalaha badan, wuxuu noqon doontaa magaalada ugu horumarsan ee Soomaaliland. Maxamed Cali Nuux, Telefishinka Caalamiga Gobolnimo TV, magaalada Berbera.